tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya dhan uu ku dhacay 165 dhimashada waxaa waaye ilaa hadda 7 ilaahay uu naxariisto intii dhimatay 3 qof oo ka mid ah 164 taasna cudurkii waa ka raysatay ilaahay waa caafiyay wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin dhakhtarka noo sheegay isbitaalka 24 saac fariisto wax ka maamula taqaatiirta laakiin guud ahaan waxaan rabay inaan idin sheego tirada inay intaas tahay isbitaalka Martini saa la socotaan waa isbitaalka dowladda kow uu asteysay in dadka cudurka uu soo rito lagu daaweeyo haddana lagu qaado wixii sambal oo dadkii baarista raba inay cudurka iska baaraan lagu ballamiyo meesha looga qaado swabka kadibna loo diro laabka dhexe ee dowladda waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan dad badanoo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan waa ku dhiirigelinaynaa bulshada qofkii dareema xanuunka ama iskaga shakiya ama qof qaba la falgalay fadlan inuu soo doonto soo waca nambarka 449 isbitaal Martini lagu ballamiyo kadibna takhtarka meesha jooga uu la kulmo lagu talageliyo marka siduu uu raadsan lahaa in analysiga laga qaado iyo waqtiga la ballamiyo cadad ahaan waa taas waxaa jira isbitaalka Banaadir in asagana la asteeyey inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada ee dhallaanka ah in asagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku sariiraha yaalla Martini ma badna waa 46 sariir iyo ICU-da loogu diyaarinayo shoosheeda ay dhiban tahay ilaa iyo 25 sariir laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal Banaadir meel qayb ah loo gooyo irid gooni loogu furo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go'an sidoo kale waxaan kulan la leenahay mar walba oo aan wada tashi la sameynaa wasiirada maamul goboleedyada iyo caafimaadka ah iyo wasiiradii kale oo ku jira guddiyada kala duwan oo maamul goboleedka ay sameysteen sidaad la socotiin maamul goboleedyada qaarkood wasiirada caafimaadka ayaa guddiga qaran guddiga maamul goboleed madax ka ah mararka qaarkoodna wasiiro kala ka ah laakiin waa dad wada shaqeeya wasiirada caafimaadka wadahadal ayaa mar walba wada leenahay si aan isula socono waxyaalaha ay u diyaarka ah waxyaalaha u qabsooma iyo waxyaalaha dowladda dhexe ay kala talin karto ama ay ka kaalmayn karto waxaa jira macaawinaadyo badan oo ka yimid dowlado kala duwan saaka ugu dambeysay USAID TIS Plus ay soo dirtay sariiro iyo qalabkii maaragtay gogosha ahaa isbitaalada iyo la dhigi lahaa arrimahaasoo dhan waa loo wada qorsheeyaa waxyaalaha la keeno agab kasta oo loogu talagalay in looga hortago cudurka ama lagu daaweeyo waxay qayb ka yihiin maamul goboleedka qorshahan lagu qaybinayo wax allaale wixii soo gaar ama ha ahaadaana qalab shaybaar ha ahaadaana qalab isbitaalo loogu talagalay ama agabkii lagu daaweyn lahaa xaaladda guud waa sidaas wixii su'aalo ah oo aad diyaaran u nahay inaan ka jawaabno aniga iyo dhaktar cabdirasaaq oo isbitaalka Martini ka falgala oo incident manager ah wasaaraddana ka ah agaasimaha nidaamka caafimaad ee wasaaradda federaalka tirada waa badan tahay waa runta 65 waaye 165 waaye dadka xanuunka u soo rito ayaa la keenaa Martini maadaama ay tirada sii badanayso sidaan hadda ay tilmaamay Banaadir waxaa loo raadiyay oo looga gooyay qayb dhan oo ilaa 200 laga bilaabo 200 ilaa 300 oo sariir qaada looga gooyaa waxay tahay lacala haddii tirada ay kororto dadka u baahan in lala tacaalo la geeyo magaalada Xamar ilaahay ha naga haayo laakiin waa la isdiyaariyaa keliya ma aha Banaadir waxaa la raadinayaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka ay raadinaysaa isbitaallo kale oo iyagana la sii geyn karo tirada waa badan tahay laakiin alxamdulilah tirada siday u badan tahay iyo dadka uu soo ritay waa yar tahay waxaa jira dad badan oo jeermis virus-ka korkooda uu ku jiro laakiin aanan calaamado lahayn
asymptomatic weyn u badan yihiin ee wasaaradda caafimaadka taqaatiir badan waa ku dhacay qaarkood ma laha calaamad la gurigooday joogan waa is xakameeyaan kora lagu ogaada waa dad is dhowro wax fahmaya bulshada aan dhex galeynin intooda badanna waa caafimaad qabaan marka waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu noo dhib yareeyo laakiin dowladda mar walba diyaar waxay u tahay inay raadiso meelihii yacnii haddii ay tirada sii kororto ooay dhacdo in loo baahdo in meel la geyn kara ay jirta marka waa ku tali jirnaa taas qofka horta wuu soo wacdaa waxaa ka jawaaba number qof dakhtar ah qofka waa loo yeeraa martiinayuu yimaadaa waa la waraystaa waxaa jira protocol wasaaradda caafimaadka w h o ay diyaarisay maadaama dadka ay tiro badnaan karaan taleefanada hadda cabdirasaaq uu sheegaya waxaa jira kumanaan qof oo soo wacdo iska cayaaraysa oo laynka buuxisa oo aanan markii la wacana aanan la helayn qofka waxaad dhihi kartaa wuxuu qabaa qofka coronavirus markaad horta lab confirmed case ilaa aad lab ku xaqiijisid ma oran kartid qofkan cudurka waa qaba ama waa shaki magaalada yes waana la yidhaahaa dad badana u dhintay laakiin waa suspected cases ilaa aad lab geysid oo labka u yidhaaha positive waay scientifically qofka ma dhihi karo cudurka waa qaba horta saasaa lagu socaa dadaalada waa l dabcan wadamada waa lays dheer yahay waxaa lays dheer yahay sida wacyigelinta loo sameeyo waxaa lays dheer yahay waa health systemkooda naga horumarsan laakiin waxaad aragtaa wadamo badan oo ka mid yahay talyaaniga uu ka mid yahay maraykanka oo ay ka mid tahay iiraan iyagoo naga teknolojiya badan iyagoo naga cilmi badan iyagoo naga dhaqaalo badan haddana siday u dhammaadeen oo yacni ay ugu halaagmeen waxa ugu horeeya uguna fiican ka hortagga waxa waaye waxa ugu weyn wacyigelinta qofka inuu isdhowro wadamo badan waxay ku badbaadeen inay diyaaradihii joojiyaan in bandow la soo rago in isdhexgalkii bulshada lagu kala ilaaliyo taas waa tan ugu fiican oo looga hortago waana taas tan annaga hadda soomaaliya haddaanna waddan ahaan waddan soo korayaannahay health systemkeenna waa iska masaakiino hadda soo kabsanaya waa arkaysaan ma aha secret alaabaha deeqay noogu imaada alaabaha lagu baaro cudurka maanta haddii aan weyno dhibaan gelaynaa ma baari karno shay baarka marka annaga naftirkeenna waa inaan helnaa kista yaroo aan haysanana inaan si wise u isticmaalno laakiin bulshadii aan ka dhaadhicinno oo idinkana qayb weyn ah ka tihiin wacyigelinta in dadkii la baro in cudurkan uu yahay cudur la kala qaado aanan kala sooc lahayn oo diin aanan kala soocaynin oo dhaqaale aysan kala soocaynin oo qof walba ku dhici karo waajibaa naga wada saaran xakamayntiisa ooy ka bilaabanayso mar walba in cudurka laga hortago oo la wacyigeliyo oo aan shirar la tegin oo meelaha ciriiriga aan la tegin oo gacmaha si fiican saabuun loogu dhaqdo ilaa iyo 20 second in layska xakameeyo bannaanka dadka cudurrada chronic qaba in taxadar gaar ah